waxaan malaynayaa aniga waxaa la isoo istaajiyey hadda shaqo kaloon qabanaya lama arkini shalaytaa waxa darnaad waxaa laga dhawaajiyey gogoshii la dhigay dhusmareeb mudulood waxba kama joogin marka waxaa u malaynayaa marka imidaano ay taas difaaceedi tahay laakiin madaxweynaha galmudug shalay waa caddeeyey inuu martiqaad u sameeyey beeshaan inay ka soo qayb galaan shirka qaybtiisa labaad waxaan rabaa marka koowaad inaan salaamo madaxda meesha fadhisa dhammaantood taytalka soo ku fadhiyaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha mudulood dadku waxay u yaqaanaan mudulood beel inay yihiin laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan beel ahayn ay qaran yihiin beesha keliya ee la dhihi karo madaxweyneyaal ra-iisul wasaareyaal wasiiro xildhibaano safiiro taytal kasta oo dowlad lagu sheego laga heli karo waa beeshaan wey waxaan rabnaa gogoshiina inay ku badbaado soomaali oo dhan waxaan rabaa wax yar inaan raaciyo wasiirkii walaalkii odowaa oo runtii aada uga hadlay aniga isaguwa inaan maxaa la yidhaha kaalin fiican ka geysanno dhismaha gobolka banaadir gobolka banaadir wuxuu xaq u leeyahay wuxuu xaq u leeyahay waxa gobollada kale iyo deegaanada kale xaq u leeyihiin yuu xaq u leeyahay beesha mudulood oo isugu timid meeshaan dhammaantood carabkooday ku dhifteen waxay la tahay wixii maanta ka dambeeya lama qarin karo muqdisho waa inay maqaamkeeda heshaa waxaan rabaa oo kaleeto inaan wax yar oo fikirkayga ah ku darsado ee dowladnimada soomaaliya waxa weeye qoriso dhiib waxaan rabaa inaan wax yar qiso yar aan ka taariikheeyo sida maxaa la yidhaahdaa waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne sheekh shariif waxaan soo la shaqeeyey madaxweyne xasan sheekh waxaan rabaa inaan ii sheego madaxweyne sheekh shariif sheekh xamed wuxuu la soo hadlay anoo jooga london oo ku jira shirkii soomaaliya iyo somalilan wuxuu i weydiiyey ii sheega in dastuurkii uu saxiixay dastuur aan ahayn loo keenay madaxweynuhu wuxuu i weydiiyey talo waxaana talo ku siiyey in soomaaliya aan u tanaasulno si ay dowladnimo u gaarto dastuurkaana loo daayo baarlamaanka sagaalaad inuu saxo oo dib loo saxo wuxuuna go-aansaday inuu u tanaasulo wax kasta oo dhacayba inuu tanaasulo soomaaliya si dowladnimo u gaari lahayd aada ugu mahadsanyahay sidoo kaleeto madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan xusuustaa maalin jimco ah subaxnimo laba saac iyo bar subaxnimo taleefon ii soo diray waxaan u tegay xafiiskiisa aan u tegay gurigiisa isagoo jooga maalintaas wuxuu la soo shiray security councilka oo ka yimid new york oo xamar isugu yimid baarlamaankuna jihi u socday maamul goboleedyana jihi u socotay madaxweynuhu go-aan qaatay kursigiisa inuu ugu tanaasulo soomaaliya dikreet uu qoray uu kusoo saaraya doorashada kusoo saaraya saasaan doorashadii ku dhacday 2016 waxaan rajaynaynaa qoriso dhiibkaas sidiisii inuu socdo waxaan rajaynaynaa beeshaan beelweyntaan mudulood oo salka ah gogosha ah ee korkeeda la saaran yahay dulqaad bay muujiyeen in loo abaal guday mudan yihiin laakiin maanta kama aamusi doonaan muqdisho maqaamkeeda kama aamusayaan waa idinku garab taagannahay waxaana rajaynaynaa ilaahay idinkiisa inaad ku guulaysataan waxaan rabaa inuu mahad celiyo walaalkay khaliif macalin nuur oo runtii isagu aada isugu taxallujiyey arrintan sal inuu noqdo iyo dadkii guddiga ahaa oo kale nooc walba lahaa oo gogoshaan soo qabanqaabiyey beeshaanu nasiib bay u heshay inay soomaali oo dhan ay gacanta ku dhigto waxaan idinka rajaynayaa inaysan ku ekaanin mudulood ee la gaarsiiyey soomaali la gaarsiiyey aada baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh